نين كدلي هذا مساجد سيجلي هذا نمر كدلي تكبير سنة الله أكبر له مرتد بانك قط خلصي سنة كان وحرمنا شباب إلا جوا يصوم على إله نيس لقها لقود دقيا وح كتشيدة أو لقط كقود دقيا أو كتشيدة أو مر مركات شيحة أو ملك قيلية لما وينه لكن وحرجينا إن أن هدي له إلى هذا السنة كان أن صدح تلابه ووين أنقاضه قف الله قف كي أسي جينا يلعق أصغر الأركا والدمبيلة لما نأقلانا حلمي دي هاي عياك حلمي دي هاي يكو وحلينا أسفير دادك وانا وحد هذا هبلنا وحرجينا يا إنو رياقا هيرا نغضو هبلنا وان نغضي أنو وحرجينا يا كو رياقا هيرا حد وردانين كل ويريا مقدشة نغضا ويلا هديك للشباب خواري الشباب أنا لا دقالني واسك دين لي وحن بيرتو فلانو يا ربنا ينسون غضان وعدد كان ماشان فدي أوي ويماتين ولا لهن وينمرتي قليين وينسود وين لكن أي هو إن السوق جاري حلقي أن كنا قلنا هين دل كيني أن نبضه وبرواقة وأن ولا لكو أهان ولا لهن نسود وين ونقبل جنو مركب حرجينا يا إن شاء الله إن بدك هو كدب أتصورنا قندون تان إذن كو سالمين غانمين ودن كنينا أيو ديغانا ديني أتكت ما دين أتصورنا قندون تان ديلا سياد أردستان ودو هكا جسان ودو سيق الحسان وعربا إن إذن كو ربا ودكي مدحوينه دولة دينا إذن كينا بسلام تودي ونقل قدوم إسان وأنا ذكر هذا علينا الناس يا نوسو لويسين هربا أنا كسب الله ومر كان نمت يعني قال لي مجابي كور طبعا مدحوينها بالبيجوري ودن كانوا حنون نمت ودن ظروفه عادوا هذا جاي هايستان وهايستي أبار lagu halmaamay oo muddo laba sano ah ku dhaw oo aan siyaasad isku caynaysanaynay ay dadkeena iyo dunyadeena dhibaato badan ay u gaartay soo gaarsiisay abaartaas dadka Soomaaliyeed may ogeyn siyaasadda aad loogu mashquulsanaa laakiin waxaan u nimid iyada oo dad 800 oo kun oo قف أو صوم عليه أي هلس كتيران وح كله سجال مليون أو حوله هني أنا أي بنتين بق الدنيا دنا أي أصو كبا عروستي إن لا يراه ذو فمين هلا قلوا واقع ممجع وضل كينا كدعدي وأي بلابتي إن بنتان عروتي دتك واوين marka hal mar ma waxaan ku soo baraarugnay dad dalkii iyo dadkii iyo dunyadiisi oo halis ku jira walaas aad u badan bay runtii noqotay waxaan fiirinay bal adduunyadu waxa ay ino hayso xataa ku weyn gargaaraya maxay yihiin oo maxaad haysaan waxay ilaadeen boqolkiiba 16 baahidina ayaan ka hayna marka boqolkiiba 16 oo intii kalena waxba ma hayno lama hayo kabule saad oo bay runtii noo noqot markaa si waxa yiraahdeen de wax loo helo waa inaan fahmin ku dhawaaqnaa oo dhahno majaaca dalkii ka jirta si adduunyadu soo rogmato majaaca dalka jira maxay tahay macnaheedu wuxuu noqonayaa in wadanka emergency uu galo humanitarian wuxuu dhan la isugu geeyo waxa lagu xid development ah uu istaago wixii aan ka soo shaqeynaynaa soo yabiyabaynay labaatan kii sano ugu dambeeyay dawladnimo iyo institutionski iyo wixii socda oo dhan inuu istaago oo dawladnimadeeda ay halis gasho marka runtii arintaas dagaal badan ma ka galay aad baan runtii ugu rafaadnay waa u soo jeednay shirar badan ma ka galay restructuring baan ku sameeynay hay'adaheenii oo dhan xukuumadii oo dhan baan waxaan dagaal gelinay waxaan isku dayay inaan dadkeenii iyo shacabkeenii dhaqaajino sidii bariga loo dhaqaaqo waayo waano dhaqaaqo waayeen marka anaga iska dhaqaaqnay xukuumadda horbooday
dhamaan waxay noqdeen wasiiradu dadka shaqeeya arinta humanitarian waxaan dib u abaabulnay hay'ad SODMA la yiraahdo disaster management agency ee Soomaaliga inaan dib u habayno ergay inaan magacaawno adduunkan waraaqo u sii dhimno oo la qararo dadka u sheeg fariimaha Soomaaliya gaarsi kadib dagaal badan waxaan ku guuleysanay laba arimood prevention inaan sameyno aanan dhicin ka gaarno inaan aba dadkeenu inaan dhiman oo badbaadaan iyo inaan majaaca lagu dhawaaqin oo adduunyadii aan ka dhex galno inaan dhahno waan ka gaareynaa ay naga daayay ha ku dhawaaqina naga dadka naga gaarsiinayna wixii waa helayna maanta waxaan soo gaarnay markay inay ayagii ba sheegaan alxamdulillaah in la badbaadiyay dadkeenni oo hadda aan marayno meel fiican oo dadka ee dhurufti way jirtaa abaarihi waxa way wali waa jiraan meelo badan oo dal ka mid ah laakiin cabsidii dhimashada laga qabay iyo raashin la'aantii iyo oonkii waa laga raystay waa laga fiicayay alxamdulillaah taas marka waa waxay ahayd qodob jira qodobka labaad wuxuu ahaa waxaan is aragnay hal mar annagoo soo dhex galay dal ay shabaab ay xukumaan wax walba ay kontroolaan dhaqaalaha ay kontroolaan magaalo iyo miyi magaalo iyo miyi qofka miyi ku nool madaxweynaha wuxuu booqday markii ugu horeysay baydhabo wuxuu tagay xero barakacyaal aad u daran duruuftooda ay degan yihiin wuxuu wareystay hooyo Soomaaliyeed waxay u sheegtay inaynan ku faraxsanayn oo aan jeclayn inay barakaca ku noqoto meesha oo ay deegaan lahayd oo ay beer lahayd oo ay shaqaysan jirtay laakiin waxay tidhi meeshan maxaa ay keenay waxaa ay keenay nimankaas shabaabka la yiraahdo meel baan beer baan falan jiray waxay nagu soo rogeen saddex jeer inay lacag naga qaadaan marka koowaad markaad geed qaadayso lacag keen markaad beerta falaysana lacag keen markaad goosanaysana lacag keen waa saddex waxaan ku yiri waytay war labadan kale lacag ma haystay dib ugu dhigo deyn haygu noqdaan hal mar aan wada bixiyo markaan goosto waa la iga diidaytay marka dameesha mar hadday halkaa gaartay waxay tidhi waxaan ku qasbanaaday ileen lacag ma haystee inaan ka soo qaararoon meesha iskaga soo baxo sidaasay marka ayay dadkii ay u sameeyeen waxay fariisteen jidadkii waxay yiraahdeen wax baabuur oo bixi karaa ma jiro iska dhaaf wax kale waxay diideen iskuulada ilaan waddanka waad ogtihiin oo jidul markay gooyeen diyaarada lagu safraa marka iskuulada imtixaanka wasaaradda waxbarashadu ay qaado oo centralizerka waxay yiraahdeen imtixaankaas lama keeni karo dhulka aan xukunno marka niman ganacsatadii oo dhan qabsaday dadkii dhacay xoolihii oo dhan aruursaday marka gaaray inay ayagu ay finance gareeyaan argagixisada kale ee ka jirta Afrika gaaray inay ayagu marka dambe ay samaystaan inay noqoto ka dhigtaan raba Soomaaliya xarun ay uga duulaan adduunka intiisa kale adduunyadina ay qaadatay qorshe la yidhaahdo containment strategy oo ah ku hay meesha igaga hay yeena soo dhaafin xataa wax la yeelo xataa ujeedku waxa weeye inayna Soomaaliya u soo dhaafin meesha nagaga haya shartooda marka waxaan aragnay dalkii marka la isku soo duuduubo in la haysto oo uusan xor ahayn waxaan ku dhawaaqnay marka go'aan gaadnay dalka in la xoreeyo waxaan is weydiinay maxaa lagu xoreynayaa oo la haystaa xoolo ma yaalaan hub ma haysano cuna qabatayn baabayn saaran waan kala qayqaybsannahay oo duruufaha iska jira dhulkii oo dhan ayaga haysta nimankii marka ciidamadeenu way yaryihiin especially kuwa rasmiga ah ee si fiican loo tababaray sidee marka sidee la yeelaa
waxaan isniri ma la heli karaa xoolo waxaan noo soo baxday maya hub iyo ciidankeenna in dee aan diyaarado iyo madaafiic waaweyn keensana ma heli karnaa xilligan maya ayaga ma dhowran karnaa maya maxaa saxa taariikhda soomaaliya aan ku noqonno waxaa noo soo baxday soomaaliya muqaamarada iyo riski taykarnimada ay ku guulaysatay ayaan galla innagana meesha marka waxaan go-aan ku gaadhnay waxa aan haysanno inaan ku galno seen ugu galnaa hal siin baan ugu geli karnaa waa in waxa aan fahamsannahay shacabku inala fahmaa waa in shabaab ama khawaarijta iyo shacabkeennu ay isnacaan oo kala tagaan waxaan ka bilownay markaa seenu la dagaalamnaa waxaan kala dagaalamaynaa dhinaca fikirka oo noogu daran nin ku dilaya adoo masaajid sii gelaya haddana markuu ku dilayo takbiirsanaya allahu akbar leh murtad baan kaga takhallusay waa arrin aada u adag waay marka waxaan idhaahan fikirka aan kala dirirno waxaan u yeednay culimmada soomaaliyeed waan sheekaysannay waxay ka aaminsan yihiin ayaan isla fahamnay nimankan markii la fakaro oo la rogrogay inay khawaarij yihiin baa soo baxday dadka ha loo sheego culimmadeenna dal iyo dibad meeshay joogeen dadka waxay u sheegeen oo ay gaadhsiiyeen nimankan inay waajib tahay in la iska celiyo ay khawaarij yihiin guul weyn bay taasi noqotay iyo dadkii in waran ku taagnaa uu ka fuqay oo markii hore wax u fasira niman ay lahaayeen in loo fasiray guul aada u wanaagsan bay noqotay waxaan dhahnay haddana muxuu yahay factorka kale muhiimka ah waxa weeye waa midka lacagta waa financial marka midkaasna waxaan qaadnay dagaal aada u weyn waxaan dhahnay waa in waxaan adeegsanay media waxaa aada u shaqeeyay runtii wasaaradda wasiir ka yahay ustaad daawuud aweys jaamac oo runtii dadaal aada u badan gashay waxaa shaqeeyay wasaaradda maaliyadda waxaa shaqeysay wasaaradda ganacsiga waa aragteen wasaaradaha inay waraaqo soo saareen inay dagaal galeen kulligood mid walba meesheedii inay dagaal ka gashay maanta waxaa guul ah arrinta dhaqaalaha marka laga hadlaayo waxaan filayaa inay maanta wasaaraddeenna noqotay ama ay qori doonto laakiin 250 account oo ay leeyihiin oo ay 4 bangi ku lahaayeen ayaa la xiray muddadaas kooban 70 oo mobile money oo ay 2 shirkadooda telecommunicationka ay ku lahaayeen ayagana waa la xiray marka runtii guul aada u weyn lacagaha yaalla waa la baaraya waxaa la sameeyey telseel lagu helay telefoonno ayaa loo qeybiyey shacabka soomaaliyeed aday ku soo wacayaan waxay ku leeyihiin lacagtaas dhig meeshaas ku dir marka qofkii soomaaliga hadda waxaa waaye dowladdii markii la arkay inay shaqaynayso waa la aaminay qofku dowladdu soo wacayaa raqamyaa la siiyey wuxuu leeyahay sidaasaa la yidhi meeshaasaana dhigayaa akoonkaasaan ku shubaya lacagta lacagtaadu waa lagu celinayaa ku shubaa lalee adugu dhib ma leh sidaasaa lagu xidhaa telefoonada waa la xidhaa akownadaas marka guul weyn runtii oo aada u weyn waaye lacagaha ku jirana waa la baari tii dadka la baadaya ay lahaayeen ee soo ribodgareeyana waa la siinayaa midda kalena meeshay ku jirtay ku jiraysaa ilaa iyo amar dambe waxaan ka kale wuxuu ahaa dee qaybta saddexaad waxay ahayd waxaad ogtihiin dad fara badan oo lacag u sii waday odayaal qaarkood odayaal dhaqameedi yihiin dad kale oo iska bartay oo meelo basra iyo gandashe iyo xawaalley iyo dhul muhiima ay barteen oo dee intay fafariistaan ay dhihi jireen lacagta noogu keena dadka ayaga u sii wada socdo oo sii gabanaya oo lasoo wada qabtay waan xirxirnay waxaan ku dhahaa dadkii inta kalena waa loo sheegay qof alla qofkii u sii geynaya lacag isagoo la arka waa dembiile lamana ogolaanayo wuxuu la mid yahay ayaa kuu la mid yahay iyo kuwa waxlaynaya sidaa darteed maanta waxay marayaan dhaqaalahoodu mustawa mutadanni jiddan
oo meeshii ay markii hore ay ayagu lacagta ay meelaha kale u sii diri jireen hadda ayagii baa tuugtamaya oo lacag la'aan iyo kharash la'aan ay haysaa dhuruuf aad u adag ayaa soo waajahday runtii meeshii kale lacagta ugu badan ay ka qaadan jireen oo ahaa dhinaca miyiga ee dadkii markii ay in badan oo ka midi xorowday xoolahoodii waa u nasteen ayaguna soorsigii ay xoolaha ku urursan jireen meeshaas waa kaga istaagay iyo sekadii beenta ahayd iyo wixii la arursan jiray meesha ayadana waa ku istaagtay marka dhibaato aad u weyn bay ka gaadhay dhinaca militarynada waad aragtay oo waad aragteen hadda meeshay wax marayaan iyo siday nimankii u nuglaadeen iyo dhibaatada gaartay intay la eg tahay dad aan ka yarayn 2,000 oo dagaalyahaan oo iyaga leeyihiina la dilay bilihii lasoo dhaafay waxaan rabaa xaggeen u soconnaa hadda waxaan u soconnaa masar iyo imaanshahanaga iyo waxaan u daayay waxaan umalaynayaa odayaasha ayaa si fiican uga hadlay anoo ku faraxsanoo inaan sheegnahay tahay in annagoo dowladdeennii dhidibada u aasaynay berigii hore in wasiir iska tago qof iska tago wax iska soo saxiixo intan way ka badnaan lahaayeen wasiiradu mashaariicda la saxiixayana oon masar la gelaynana ama bilateralkayna intan way ka badnaayeen laakiin intani waxay ahayd intii hadda aan diyaarinay oo la diyaariyey oo golaha wasiirada la soo mariyey oo system caadiya la soo mariyey wasaaradda cadaaladda la mariyaa heshiiska kadibna arrimaha dibaddu aadaa gariiqaanka guudaa la geeyaa golaha wasiirada la keenaa kadibna waa loo codayaa saasay ku soo mareen kuwani hadda heshiisana la galay kuwa kale oo ganacsiga ku saabsan iyo wax soo saarka na waxa weeye iyagana dhexday kusoo jiraan waxay ku jiraan in la daraaseeyo intaa keliya kuma imaan wasaaradahan iyo wasaaradahoodu wasaaradaheenna iyo wasaaradaha walaalaheen way isu soo direen heshiisyadan waa laga soo wada shaqeeyey wasaaradaheennu si gaar ay uga soo shaqeeyeen way iska soo arkeen khubaradooda la soo tusay way ka soo dareen way ku soo dhimeen kadibna way soo direen way soo celiyeen sidii aan inaga rabnay ayay walaalaheenna aqbaleen runtii sidaasay kuwa kalena ku imaan doonaan haddii ilaahay iraado marka waxaan usii soconnaa dhinacii dowladnimada iyo in aan hab mu'asasaati ah aan u soconnay hab fardiya iyo qof meel tagay inay shekadaasi iska soo xidhantay marka xaggeen u soconnaa waan kusoo noqonayaa waxaan u soconnaa haddii ilaahay idhaahdo sanadkan waxaan sugaynaa 2 guul oo waaweyn ama 3 dhaho oo guul oo waaweyn ayaan rajaynaynaa laakiin waxaad ogaataan markastoo dhaqaaqdo soomaaliya waa lugaha lagugu dhagayaa wax ku jiida oo lugta kugu dhaga oo ku jiida oo marmara kaa jeexa oo meel ka qayliya lama weynayo laakiin waxaan rajaynaynaa in aan haddii ilaahay idhaahdo sanadkan aan 3 tallaabo waaweyn aan qaado I hope inaan wax naga hor yimaadana aanan arago sababtoo ah wixii fiican dee in watacaawanu calal birri baa la isku ogaayay waxaan rajaynayaa inay soomaalidu taa qaadato midka koowaad waxaan samaynaynaa dibi xoreynta haddii ilaahay idhaahdo sanadkan waxaan rabnaa shabaab in laga waayo soomaaliya ilaahay idinkiis waa taariikhina soo martay oo aad u kharaar laakiin ilaahay idinkiis sanadkan waa inaga dhammaan doonaan waa qodob qodobka labaad ee kale waxa waaye deyn aan la rafaadsanayn oo ribadeedu ina dishay oo dadka soomaaliyeed ay la rafaadsan yihiin ayaan ilaahay idinkiis bisha September sida qorshaysan bisha 9-aad ee sanadkan waxaan rajaynaynaa ayadana inay inaga rogonto oo laynaga cafiyo haddii ilaahay ilaahdo dhammaan wixii shuruudo ahaa ee laynaga rabay ayaan si xoog looga shaqaynaa 9 sharci oo la rabo in baarlamaanka la mariyaa ka mid ah waxaan samaynay wasiirada waxaan faray inay shuruucda kaloo dhan dib u dhigaan oo 9-kaas soo hormariyaan sidaa darteed 5 ka mid a allready hadda baarlamaankay nagala jiraan marka 4 kalena si degdega ayaan u geyn doonaa waxaan rajaynaynaa inay dhammaystirmayaan deen cafiskuna uu imaanayaa waxaana nasiib ah runtii
oo guul ah in haddeertaan reports ka soo baxaya ay IMF iyo World Bank soo saarayaan inaanahay dalka ugu waqtiga ugu yar into processkaas bilaabay inuu haddeertaan uu ku dhow yahay in waqtigiisa laga cafiyo shuruudii oo dhan soo buuxiyay marka guul bay noo tahay insha Allah waxa dhameyn doona taas midka saddexaad oo laga yaabo inaad aragtaan maxaan ku dhahaa in lugaha la istijiidayo mararka qaarkood maryaha la iska jeexjeexo laakiin u baahan geesinimada waa inaan dastuurka dhammaystirnaa dalkan haddii aan dastuurkiisa la dhammaystirin dowladda soomaaliyeed say ku shaqaysaa waa adag tahay tusaale yar haddaan rabo inaan iskuul ka dhiso beledweyne iskuulkaas cidda dhisaysa noomacad waa la isku qabsanayaa stateku wuxuu leeyahay anaa dhisanaya adu shaqo kuma lihid ee lacagta iyo haddaad soo dhammaysay iska soo wareeji anna waxaan rabaa inaan dhiso waxaa jira system kale oo dowlado hoose la yidhaahdo oo asagana odhanaya adeer anaa iskale baashi baarlamaankii sagaalaad iyo kii tobnaad ayaa dhammaystiray dastuurkan dhinac kastaa laga istaagay anugu mar waxaan ku jiray dadka ka shaqeeya dastuurka three optionsaa wax kasta ka yaalla saddex option ama kan qaado ama kan qaado ama kan qaado lacagihii adduunka o dhan baa ku dhammaaday khabiir adduunka joogoon la keenin waxaan u malaynaa waa yar yahay oo dastuurkaas dib u soo egay oo dhinac ka fiirin doldoleelku raba halahaado laakiin caqli iyo cilmi toona kama dhinno hal wax buu u baahan yahay waxaa jira sagaal qodob oo u baahan sagaalkaasiba in tiimkan hadda sheegaya ay go'aanka gaadhaan waa loo soo bandhigayaa sidan miyaa jirta sidanna waa jirtaa sidanna waa jirtaa ee mid doorta waa inay mid doortaan oo dadka u dooraan mid kadibna kaas la dastuureeyo oo dastuurkii saasuu ku dhammaado option isko dhan waa diyaar muqdisho say noqon doonta saddex option ka yaal fiscal federalism kseebu noqonaya saddex option annaga shalay maxaa naloo soo bandhigay saddex options mid kasta three options marka in mid la doorto unbaa dhiman wax kaloo dhiman ma leh haddii marka laga cabsado la yidhaahdo lama taabanayo waxyaan la isku taabanin goormuu dhammaanaya haddii la daayo dastuurkoo la dhammayn waayo goormuu murankeenu dhammaanaya goormay dowladdu shaqaynaysaa ma shaqaynayso annagu waxaan rabnaa marka ama lug ha la isku dhego ama qadaad ha la isku dhego sanadkan inuu dhammaado way baashas marka haddii shabaab aan iska xorayno deyntana laynaga cafi dastuurkeena aan dhammaystirano maxaa inoo dhiman waxaa inoo dhiman inay bilaabato dowladnimadii waxaan ka shaqaynaynaa oon hadda isweydiinaynaa billions of dollarska waddankan soo geli doona iyo horumarintii dalka iyo in infrastructureskii la dhiso dhaqaalaheennu xaggee buu aadi doonaa xaggeen aad siinaa ma dhinaca beeraha iyo wax soo saarkaan gelinaa ma dhinaca infrastructureskaan aadnaa ma dhinaca serviceskaan aadnaa iyo dekadaan aadnaa xaggeen aadnaa waddankeennu hadda maadaama uu adduunka uu ka dhacay climate change oo saddexdood oo four consecutive rain seasons ah ayaa waddankeenna wax rooba ka diyin hadda oo weligeed inama soo marin afar xilli roobaad oo isku xigtoon waxbaba ka daayin roobkii marka maadaama problemkaas jira hadda waddankeennu wuxuu noqon doonaa sidii hore ma noqon doone maritime state buu noqonayaa waddan wixiisu ama dhaqaalihiisu way ku nool yihiin badda ayuu noqon doonaa waddankeennu xaggaasu usii socdaa marka aragtiyuhu way isbedeli doonaan sidaa darteed dhaqaalaheenna xaggee buu aadi doonaa meeshaan hadda ka fakarayno waxaa waaye dalkan xaggee buu u jahaysan doonaa ma serviceskan aadnaa ma wax soo saarkii baa aadnaa ma infrastructureskii baa aadnaa anigu waxaan qabaa wax intaasoo dhanba kasii muhiimsan oo ah human capitalka
iyo waxbarashada inay dib ugu soo naqoon hadii la yiraahdo markii aan xashaqno shirkadda isgaarsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiile in ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guuleysan doona hadiyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $2,500 ilaa $20,000 ka Mareykanka ku shubo nus dollar ama $0.5 oo kaliya isticmaalaya adeega e-dahab